sheekada baa dulucdeeduna ay tahay waxbaa nolosha iga bartay dumaashii sheekadan waxay dhexmartay aniga iyo dumaashiday calashaan wiil saaxiibo nahay barwadiisa maalin ayaa waxa ay wacday dumaashiday si lama filaan ah waxay igu tiri dumaashii xaalku waa iska bariga dhexe maalmahan saaxiibka ma aan fahmin sidii hore iima ahan kolkaas baa waxaan ku yidhi maxaad ku aragtay dumaashi waxaan ku arkay baryahan maqnaasho guriga kolkaas baa waxaan ku yidhi dumaashi waxaa laga yaabaa inuu aada u mashquulsan yahay intaan la hadlayay gabadha waxay indhahiigu qabanayeen alaabtaasa guriga ilan waaba wasaq alaabta laga yaabay qolkana inuu sidoo kale yahay anigu unbaa niyadda waxaan iska dhahay saaxiibkay guriga waxa uu oga maqan yahay waa nadaafad darro ka jirta guriga awgii gabadhii waxaan ku idhi dumaashi aan ku siiyo si rageed haddii aad ku dhaqatid raggu aad kuu jeclaanayaan siiba saaxiibka kolkaas waxay igu tiri ragoo dhan inay jeclaadaan ma rabi saaxiibkayga keliya ayaan doonayaa ee dumaashi isii sirta ragga waxaan ku idhi dumaashi sirta ragga waa saddex ee ku dhaqan kow ku dadaal nadaafadda oo xiro dhar nadiif ah qolkana qurxi labo kula hadal hadal wanaagsan ama dabacsan oo ha oranin hadal aan u wanaagsanayn afka saddex noqo qof iimaan leh oo xishood badan nafteedana ku kalsoon muddo laba sano kadib ayaan la hadlay dumaashiday kadib markii ay isoo wacday waxaan ku idhi cabasho miyaad ka wadaa saaxiibka kolkaas bay waxay igu tiri maya maya dumaashi waxaan kuu soo wacay farxadda qoyskayga inaan kula wadaago waayo maanta waxay tahay dhalashada wiilkayga runtii dumaashi farxadda aan hadda haysto waxa sababteeda lahaa waa adiga waayo markaygii hore waxaan ahay qof aan wax garan dumaashi sidaad iga farxisay allaah kaaga farxiyo waxaan ku idhi aamiin aamiin walaashiiday noqo kuwa ku dhaqma saddexda qodob ee aan kor ku soo qoray waa haddii aadan doonayn in saaxiibkaagu kula wadaagin qof kale sheerkaree si qisadani ay uga faa'iidaystaan hablaha soomaaliyeed qoraasare cabdiyare maxamed saciid koonfur afrika